madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta kula qaatay kulan dhigiisa dalka Uganda madaxweynihiisa Yoweri Museveni isagoo madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ay uga qayb galeen sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay markii ay qaadatay Uganda xorriyadeeda kana qaadatay Ingiriiska. waxaa warkaas oo faahfaahsan noo haya Maxamed Yamani. madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka Uganda ayaa waxa maanta uu kulan la qaatay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. kulanka labada mas'uul oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ee magaalada Entebbe ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, taliyaha nabad sugidda iyo xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. madaxweynaha Uganda ayaa ugu hambaliyay Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay waxayna labada mas'uul ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo xiriirka labada dal. dhinaca Uganda waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Uganda u fadhiya dalka Soomaaliya Fred Mukisha iyo mas'uuliyiin kale. madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay 50 sano guuradii ka soo wareegtay markii Uganda ay xornimadeeda ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska ayaa waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay mas'uuliyiin ka socota beesha caalamka oo Kampala iyagana u yimi inay xuskaasi kala qayb qaataan dalka Uganda. mas'uuliyiinta uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga iyo wafdi uu hogaaminayo. mas'uuliyiinta labada dhinacna waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii Talyaanigu uga qayb qaadan lahaa dib u dhiska dalka Soomaaliya. sidoo kale madaxweynaha ayaa intuu Kampala ku sugnaa waxa uu kulan la qaatay madax ka socota dalka Kenya. madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. intaasi kadibna waxa uu madaxweynuhu la kulmay oo kulan dheer la qaatay madaxweynaha dalka Kenya Mwai Kibaki. labada madaxweyne oo kulankooda u ahaa mid ay saxaafadu banaanka ka joogtay ayaan inoo suurtagelin inaanu ka helno wax faahfaahin ah. laakiin saylo ku dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa noo sheegay in kulanka labada mas'uul diiradda lagu saaray xaaladda gobolada Jubbooyinka oo ay ciidamada Kenya oo ka tirsan kuwa AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay dhawaan gacan ku haynteeda la wareegeen. madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu ka qayb galay munaasabada loogu dabaaldegayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii ay Uganda xornimadeeda ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska muddo hadda laga joogo 50 sano. halka ay xafladu ka dhacday oo lagu magacaabo Uhuru Ground ayaa waxaa sidoo kale iyana ka soo qayb galay madax ka socota beesha caalamka oo u badnaa madaxda dalalka Afrika, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Zimbabwe, Kenya, Koonfurta Suudaan, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo wufuud kale oo caalami ah. intii uu socday dabaaldegga loo sameeyay markii Uganda ay xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska ayaa waxaa halkaas lagu soo bandhigay dowlatus milatari oo ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada dhulka ee dalka Uganda. diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa iyana hawada ku muujiyay calanka midabyada badan ee dalka Uganda. sidoo kale ciidamada cirka ayaa iyana halkaas ku soo bandhigay dowlatus ay la dhaceen dadkii ka soo qayb galay xafladaasi. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu kulan si fiican loo soo agaasimay la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan. kulanka oo ka dhacay Hotel Africana ayay jaaliyadda Soomaaliyeed madaxweynaha ugu hambalyeeyeen xilka culus ee loo doortay. madaxweynaha ayaa intaa kadib jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda uga warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay ee uu dalku u marayo. madaxweynaha ayaa intii uu la hadliyay jaaliyadda waxa uu si gaar ah codsi ugu jeediyay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan. waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday ardayda in ay ka qayb qaataan dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. madaxweynaha ayaa sheegay in ay jirto baahi weyn oo maanta loo qabo in dhalinyarada wax soo baratay ay ka qayb qaadato sidii loo heli lahaa saraakiil aqoon leh oo ka qayb qaadata dib u xasilinta dalka Soomaaliya. safarka madaxweynaha ee dalka Uganda ayaa ahaa kii ugu horeeyay ee dalka dibadiisa ugu baxo tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya 10kii bishii la soo dhaafay. waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu berito leh dalka dib ugu noqdo. Maxamed Yamani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.